بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسؤال كم ذا سؤاله إني جوجوسكا هاي فيسبوك، وأنا سؤال باهذا دون بضمت هاي سؤال شيء دون صار الله الله بطن سألك حلي هاي دعوة شذا في المانتن حن حن إقاون أنت رقي الدمر كحرام تسكو حير سنة daawashadooda ma dunuubta waaweynba mise waa dunuubta yaryar? Maxaana sa'iilka waxaan ka garanayaa hadalkiisa inay xaaraantoo dembi yahay waa garanayaa, marka waxba waqti badan gelin maayo inay xaaraanta. Ma kabaa'ir baa mise ma aha? Laba arrimood baan rabaa, hal hore arrin hordhacaan rabaa inaan tilmaamo intaanan mas'alatu nadar ومن الكبائر با مسماها أنا به. بس أنا ذا كبائر تأي الصغائر تا. وها هذا حد فاصل كا يكون كرب حيان. كلا صوع هذا مسهلنا. كبائر تنا وي كلا يرير تا. صغائر تا يريرنا وي كلا واوين تا. هذا صغائر تا يرير كا كان وين iyo kabaa'irta midkan ugu yar meeshay iska soo galaan masala adag weeye faasilka iyo xad u helitaankeedu. Sida waxay yidhaahdaan shirkul asqarka iyo shirkul akbarka halkay ku kala baxaan lafteedu ay u mugdi badanta. Shirkigu waa kala waaweyn yahay, kan asqar ka yarna waa kala waaweyn yahay, kan akbar ka ana waa kala yaryar yahay. Shirka asqara saad u socoto akbar markaad u guureyso, akbarka kan ugu yar iyo asqarka kan ugu weyn xadda faasilka ah maxay tahay? Masaa'ilka alqaraafiya rag lamida fi lfuruuq, farqiga u dhexeeyahay ay mugdiga iyo ishkaalka badan ku sheegeen buu ka mid yahay helisteedana uu madowga badan ku jiro. Oo hadhow waxaa la isu khilaafayaa madowga wuxuu keenayaa in qayb kabaa'irtii ka mida culimmada qaar oo u dambeeya ay sagaa'ir raaciyaan weerarka, qaarna kuwa sagaa'irta ugu dambeeye waaweyn ugu waaweyn ay kabaa'irta ka raaciyaan. Lidaalika masaladaas waxaad arki doontaa markaa shirkil asqar iyo shirkil akbar xaddey ku kala baxaan aad leedahay mantiqa iyo aag waxaad helaysaa khilaaf ka jiro kan waa asqar iyo waa akbar. Sida kabaa'irtaba aag khilaaf ka jira aad u arkayso, ma aaggaas khilaafku ka jiro aag ijtihaadiyaada iska noqono qofna dhinac uu ka yago qofna dhinac ka yago. Waxaan munaasabada hadalkaa u keenay hordhaca mas'alatu nadar markii dhinacyada qaar laga eego min hada albaabi waay. Laakiin laba xaalo baa kala duwan, fiirinta iyo joogtaynta. inaad fiirisood aragto waa xukun, inaad joogtayso daawatada badisana dibaabkii waxay geli culimmadu ay dhihi jireen alisraaru cala asagaa'ir, sagaa'irta yararka haddaad daa'imtood ku madax adeegto kabaa'ir bay isu bedeshaadi baa ku saameynaysa. Masalatu nadarkani sideedaba ma kabaa'ir baa mise waa sagaa'ir? Masala khilaafiya wey. Haddii la raaco tacriifka kabaa'irta من حجر الهيتمي كتاب كيس الزواجر اقتراف الكبائر يا اي قاتين للراعنة يا علماء تعريف كاي حد كا وحكو صلى يسينا سقد كبائر تقرا يايو قار كبائر تا كاملو بس اذا كنت المامي هذه التعريف ككبائر ابن تيمية يا رجل مذا اي مرين للراعنة صغائر تقرا يا كمجرد فيرن يا اركتمر كلا هذا aniga waxaa ila dhow daahirka nusuusta wixii mar arag iyo ilku dhac iyo mar fiirin ah inuu saqaa'irta yahayba ay kuwa yararka ila dhow, sababtoo haddii fiirintii iyo gacan ku taabashadii iyo wixii aan galmo ahayn ee ka sokeeyo dhan inal xasanaati yudhibna sayi'aati ay ku soo degtay oo layidhi weysadii baa dhaafaysa
u dhaafaya culimaduna in badan ay yidhaahdeen kabaa'irtu toobo khaasay u baahan tahay kuwana acmaasha saalixa ah ayaa lagu dhaafaya inal xasanaat bisbi la yidhi xasanaat yudubna siyaati waxaa lagu dhaafay waa sakaa'irta kabaa'irtu toobay u baahdaan ninka nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam ee yidhi magaalada dulaadkaada qof dumaraa wixii uun rag iyo dumar dhex mari jiray oon galma ahaynna dhex maray ee wixii xad iga fuliya inuu is asturo uun soomaada weysaysanin soomaadan tukanin taasaa kafaara ku ah baa la yidhi hadda mujarad feerin bay hadda su-aashu ahayde nin feerintii iyo taabashadii iyo tuutuujintii ku daray baa qismu sakaa'ir tacriifkii iyo xukunkeedii ah la raacay mudaawamadii iyo joogteyntu masalo kale weeyo israar cala sakaa'ir waxay noqon lahayd oo lagu madaxday oo lagu daa'imay tegaysa intaasaan maqaamka kooban dartii ku dhihi kari lahaa intaa iyo nabadgeliyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu